duuladka galbeed ee magaalada Ceergaabo waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey maayorka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddooyinkii ugu dambeeyayba safarro shaqo kaga maqnaa degmada Ceergaabo. Waxaana soo dhaweynta maayorkan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose, madax dhaqameed, aqoonyahan, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii uu maayorku soo gaaray madasha soo dhaweynta oo midmadu gacan qaaday mas-uuliyiinta u taagnaa soo dhaweyntooda, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayorka xigeenka degmada Ceergaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaano, madax dhaqameed, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu ku soo dhaweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaan leenahay ku soo dhawow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhawow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd sida ay kuu soo dhaweynayaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa maayorkii degmada Ceergaabo Mudane Ismaaciil. Waxaan leenahay Mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta si soo kaa taagay oo ilaa saaka salaadii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaanu leenahay soo dhawow Mudane, soo dhawow iyaga iyo annaguba soo dhawow baan leenahay. Guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga, ku soo dhawow adigoo nabadgelyo ku yimi, adigoo nabadgelyo nagaga tegay, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelyo ah ku soo dhawow degmadaadii iyo dadkii aad odayga u ahayd. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa sida horeba loo sheegay, waxaanu ku leenahay ku soo dhawow degmadaadii aad iyo aad baa degmada Ceergaabo ay kugu xiistay muddadii aad maqnayd. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, kugu soo dhaweynaynaa kal iyo laab baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa naga muuqataa inaanu nahay dhallinyaro iyo caruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaanu nahay. Waad aragtaa adna oday dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaa ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhawow. Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Ceergaabo may kala halin yar iyo weyn, waayeel iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay reer degmada Ceergaabo. Dadkii ku noolaa oo ku xiisay reer Ceergaabo niyadii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale mulku soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay, boqolkiiba boqol halkay marayaan reer Ceergaabo, sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin. Halka waxaa ka muuqata odagu intuyna ka maqnaa baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta ifla kaga hortagno duruufaha ayna qabsaday iyo wacyiga aynu aragnay iyo baahidaynu u qabnay ba halka ayna keenay. Marka Ismaaciil, waa ku soo dhaweynaynaa odagaygii baad ahayd, odagii magaaladaad ahayd, duqii baad ahayd. Mudane Maayir, waa ku soo dhaweynaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Nabadgelyada iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kaaceliyana waa Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Maayirku dee waa waxa weeye waa maayirka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Wuxuu qabtayna dee waxa weeye taariikhda qoreysa waa la ogyahay. Dowladdii sidiyaad bare waxaana qaban buu qabtay Ismaaciil Xaaji Nuur. Aad iyo aad baan maayir kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddo laga maqnaa aabihii gobolka oo intii wax la goorma laysgaran gooran layshayn. Intii maqnaa gobolku uu indhabeelay oo intiiba la tabayey nabadgelyo haddii yarahay noogu kaa keenay. Alxamdulilah, kusoo dhawow gobolkaagii degmadaadii, soo dhawow Ismaaciil gobolkaagii. Ismaaciil Xaaji Nuur guddoomiye Obama, soo dhawow, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn heer sare ah, maqaam sare siday odhan jireen qolada Hargeysa roogaas. Haddii ebaydankeeda waa u xiistay intii aad maayar naga maqnaydeen adiga bala saabku, wax aan dhici jirin markaad joogteen baa dhacay. Waxaanaan odhan jirinna waan nidhi hawl badan oo aan qaban jirteen annaga ahaynay waa nasanayaa maanta. Haddaad timaadaan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, duqii caasimadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay Mudane, soo dhawow, waad naga maqneyd, waanu ku tabnay, in badanna waa ku sugannay, waanu ku horgalanay. Intii uu naga maqnaa waxaan u basaasnay, hawlo badan baa naga habsaamay, waddooyada waa naga kala luntay. Waa maayaka magaalada maatuu yimi magaalada Gaadhiguna joogay, xashiishku waa tuuraa. Maanta waa caasimad, waxaan ummadda qaban buu qabtay. Waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waa raacsannahay. Ilaahay hadduu noo soo nabadgeliyo. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, annagoo kaliya laab iyo qiiro wanaagsan ku soo dhaweynayna, waxaan leeyahay Ismaaciil, boqor milaasko dhan baa laga barisaa. Nin ragaa burmada loo ridaa ma banaantiik, burge looma soo shiro bakhayl baasha laga dhaaf. Beesha xigaalkeenna iyo awow beesha gurigeenna, bandhiggii Hargeysa iyo lamood baararkii Xamare, wasalaamu calaykum. Maanta mar haddaad timi
ومهد إله عفماد يبان كورة جينينا برواقو يبش بش ay waxaan kugu soo dhaweeyaynaa gacmo furan soo dhawow magaalada aadi oo in badan ka maqnayd oo ku tabtay waxaan ku leenahay soo dhawow soo dhaweeyaynaa maayirkii soo dhawow maayir waxaan kugu soo dhaweeyaynaa gacmo furan qalbi furan shacabkii reer sanaag oo dhan oo kaagi waa lagu wixiisay waa lagu sugayaa waqabadka loo sida nooc walba waa loo wadaa ib soo dhawow gobolka mid ka dhigmaanta waa la aragtaa waxaan kugu soo dhaweeyaynaa dalkaagi oo nabad ah oo nimco ah kusoo dhawow kusoo dhawow adigoo safar shaqo ugu maqnaa waxaan kugu mahad ugu dambeyntiina maayarka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo mahadceliyay mas-uuliyiintii soo dhaweysay dadka halkaa jooga reer sanaag qof aanan eelahayn ma jiro reer sanaag oo dhami waa hal qoys waa isku mid waxay ku wada fadhiyaan darmo ilaahayga igu soo celiyay dadkaygii iyo dalkaygii ilaahay baan ugu mahadnaqayaa waxaan idin u mahadnaqayaa dadka ehelka reer ceergaabo ee iska lifay ee ilaa waqti hore halkan joogay ee igu soo dhaweeyey qalbi furan oo diiran aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya runtii anigu ma soo sheegin inaan soo baxayo waxaan idiin diidanaa hawshaa iyo intay halka taagnaanaysaan iyo waqtigii salaada iyo waqtigii qadada raalliga ahaada hay karahaysanin anigana waxaan anigu idiin ducaynayaa aad iyo aad runtii cidaan usoo sheegay ma jiro inaan imanayo xataa qolada maamulka waxaan ku yihi waa soo baxayaa qura laakiin waqtigi ma sheegin sidaa darteed aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya waynu iswarsan doonaa wixii arrina oo dib baynu iswarsan doonaa waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaan anigu ku maqnaa muddaan ka maqnaa ilaahayga degmada idiigu soo celiyo nabad qabtana waan ku mahadnaqayaa ilaahayna waxaan ka rajaynaa sii waarto oo wanaag waxaan ahayn aanu ka iman howlo badan oo degmadu leedahayna waan ku maqnaa wixii dhammaaday iyo wax aan ii dhammaan labadaba maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur ayaa sidoo kale ka hadlay hadalla ay dhowaan hawada isu marinayeen xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceergaabo waan soo yar degdegay waxay soo dadejay afar jeer telefishinka waxaa ka baxay ama youtube-ka war warkaasi waa istaagi waayey isdaba joog buu noqday saddex jeer oo hore kamaan jawaabin markii afraad baan ka jawaabay waxaa igu kalifay dowladdii reer ceergaabo odayga u ahayd waxaan waa rumaysanayaane dee marka inaanay jirin bal adiguna jawaab iminkana hay-adaha sharciga ayay la taallaa waa ku qancin doontaan ciddii halkaa dembi ka gasha way soo baxaysaa saan raalli ku hada intaasi kadibna waxaa maayarka loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceergaabo iyadoona lagu soo wareejiyey shidadka iyo shariicyada waaweyn ee magaalada ceergaabo isagoona maayarka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur uu meer fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan magaalada ceergaabo barkhad maxamuud geedi bulsho tv wararka gobolka sanaag